magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ee Soomaaliya waxaa maanta gaaray xubno ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle. Waxaa ka horeeyay xubno ka socda xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale xubno baarlamaanka iyo saraakiil kale. Muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne waxay marti gelinaysaa wafdi ka kala baxay magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho, waxaana ujeedada ay halkaas u tagayaan lagu sheegay ka qaybgalka markii koobaad ee toddobaadka xurriyadda xaflad lagu dabaaldegay oo magaalada ka dhacday, iyo sidoo kale shir golaha wasiirada ay yeelanayaan oo shir guddoomin doona madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Taagar Dabageed, haddana ah kusimaha madaxweynaha. Markay maanta soo baxeen wararkaas oo ah in magaalada uu ka dhici doono shir uu shir guddoominayo madaxweyne ku-xigeenka golaha wasiiradana ay yeelanayaan, waxaa durba magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ka bilowday xiisad iyo dhaqaaq ay wadaan dadka magaaladaas degan oo qaarkood ay diidan yihiin maamulka cusub ee Hirshabeelle. Waxaa hogaaminaya Jeneraal Xuud oo ka mid ah madaxda hogaaminaysa jabhadka aasan duleedka magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, Wareysa Caawo CKNR, waxa uu sheegay wixii khasaare ah ama dhibaato ah ee ka dhasha shirka biri ka dhici doona magaalada Beledweyne in mas-uuliyadiisa ay qaadan doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle. Sababtuna wuxuu ku sheegay in kal hore isaga iyo dowladdu ku heshiiyeen in magaalada Beledweyne laga joojiyo dhaqdhaqaaqa Hirshabeelle ilaa xal laga gaaro muranka ka taagan dhismaha maamulkaasi. Magaalada Beledweyne xaaladeeda caawaaankii lagu qanban qalab lagu saxayo qof aan qalab dhowgala kaba sharaxayn khasaaraha ka imaanayo qofan ku xisaabtamayn ayaa ka teliyey magaaladeeda caawa kacdo. Maxaa kiciyay marka magaalada waxaa ka jira dadku kiciyay maxaa wey? Maxaa kiciyey magaalada Hirshabeelle guurisaa tii layskumana hubin marka dadka ayagaa jawaab ka bixin doona. Marka leeda Hirshabeelle guurisaa timid waxaan ogeyn inuu joogo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno baarlamaanka ka mid ah ama wasiiro, yaa weecidda kalo dheeraadka ah ee Hirshabeellada guureysa ah ee magaalada Beledweyne tagtay? Waa intaas waa inta soo guurtay oo meesha noogu timid si galdaraa oo idafdaraa noogu timid. Beledweyne waxay ka mid tahay heshiiska iyagii kuma jirin ilaa arrimahan meel laga saaro inaan laysu imaan qolo kale joogo. Heshiiskaas yaa la gashay? inaan la carqaatayn dowladda federaalkan toban kor u sheegay uu nugaanaga dad inaan dilno oon dad dhibaateyna ma rabno. Dadkaana waa isdiidnay, waxaan idin ka codsanaynaa inaan kala joogno ilaa laga helaayo xal. Waxaan soo dhan waa dhagaha laga furaystay kacdoonka shacabka, dhagaha laga furaystay kacdoonkii, dhagaha laga furaystay, hadda waxay dhasheen arkaynaa. Ujeedada ama socdaalkan wuxuu ku salaysan waa maxay? Xubnaha wasiirada ah way u tageen magaalada Beledweyne. Socdaalkan wuxuu ku salaysan yahay beri inay shir ku qabtaan, ku dabaal degaan meesha ama Hiiraan lagu kor dalxiiso. Magaalada Beledweyne Hiiraan bay madax u tahay ama magaalo madax u tahay? Hiiraan waxay ka tirsan tahay Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka hore idinla joogay, xubnihii ciidamada joogay, xubnaha xildhibaano iyo wasiirada idinla joogay, waa maxay farqiga u dhexeeya dadkan cusub ee maanta idin yimid iyo kuwii hore u joogay? Wixii meesha joogay xerada magaalada ay ku cabisnaayeen wax soo bixi jiray lama arko. Hadda laakiin waa soo kordhiyeen markay kuwaas wax qaadi waayeen, wixii kasoo baxan dembigeeda iyo cawaanigeeda dowladda federaalka kale. Markaa leeda wixii kasoo baxa waxaa iskale mas-uuliyadeeda dowladda federaalka ah. Maxaa weeye waxaa dhici kara aad ka digaysa? Waxaan ka digayaa, waxaan diidnay haddii la isku dayo in nalagu qasbo garan kartaa weriyey. Waya, maxaa weeye taladaada ama baaqa aad diraysa xilligan waa maxay? Waxaan digayaa waxa waaye war adigoo nabad qaba ka noqda magaalada. Jeneraal Xuud, intii hadda aad ka digi lahayd caawa shir biri dhacaya, intii maalmahan oo dhanba ay socdeen xubnaha wasiirada ah iyo saraakiisha madaxtooyada ka tirsan ay magaalada tegayeen oo deegaan degayeen oo abaabulka iyo fantasiyadii xuska sanad guurada ah ee xorriyadda waddanka ka socotay, intaasba xaggee jirteen? Waxaan soo dhan waa joognay waana fiirinaynay, laakiin qaabkayaga waa qaab ciyan oo nooc kale ah. Waxaan rabay inaan kaaga jawaabo marka ay wax soo gabagabataan inaan ka hordho ma rabo. Ugu dambeen, magaalada Beledweyne waxaa jooga madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo hadda kusima ah Yuusuf Dabageed, oo ayaan dhexmar waad kulanteen,
ma isku soo qaaday marna si arinta loo dejin laayado aan dagaal dhicin isku soo qaadnayne waxaan ku wada hadalnay waxaan ku jiraa xagga umadkii ka jirta iyo xawaadle raagirt intaas markaa ka soo dhameystay kadib ayaan hoos u wadan karnaa umadkii iyo asagana waa dhameysan waayeen oo aragta marka waxaan oo dhan waxay ku salaysan yihiin galdarro garab ognimo jirta waa galdarro garab og intaas waxaa reeran qaad kaga gelaya federaalka waana kala cadaanaysaa mardhu jarnaal abuukar xaaji warsame xuud ayuu kaasi ahaa oo isagoo ku sugan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Iiraan qadka telefoonka iigu waramayay wuxuu ka digayay shir xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle maalinta biri ah la filayo inay ku yeeshaan magaaladaas waxaana shir gudoomin doona madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle ahna ku simaha madaxweynaha maamulkaasi sidaas oo kale magaalada beledweyne waxaa maalmahan gaarayay xubno ka tirsan madaxtooyada maamulka Hirshabeelle kuwaas oo ka baxay Muqdisho qaarkoodna magaalada Jowhar xiisadda magaalada ka taagan waxaa loogu baaqayaa madaxda dawladda iyo kuwa maamul goboleedyadaba waa kuwa maamul goboleedka Hirshabeelle inay dejiyaan oo aan magaalada oo maduuyinkii lasoo dhaafay deganeed loo horseedin jahwareer kale xildhibaan Cabdirasaaq Jindu oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qadka telefoonka ku jira xildhibaan soo dhow caawa beledweyne waxaa laga soo warinayaa xiisad u dhaxaysa maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale jabhadka aasan duuladka beledweyne waa dhow hadal hada maxsan tahay magaalada beledweyne caawa maxaa wara laga hayaa xaaladeeda wallahi de niman saraakiil golaha wasiirka oo Hirshabeelle tagaan maqalnay oo sababta ay u tageen iyo ma taqaanay shaqaday qaban hayaan iyo wax war ah badan aniga kalama xiriiro kali waxaan rabaa inaan fariintayda meeshaan ugu diro codsi iyo talo ku saabsan reeran gaar ahaan reer beledweyne in sabab kastaba ha jirto iyo cid kastaba ha isku daydeen ay carqalad samaysay in laga shaqeeyo sidii ay u dhici lahayd doorashada la filayay ee baarlamaanka dawladda federaalka oo sida la jadwaleeyay hadda maalintii dhaweeyay dawlad goboleedada iyo ra'iisul wasaaraha dalka ay ku heshiiyeen in 15ka bisha macnaheedu ay tahay 10 maalmood 15 ay ka dhiman tahay inaanan la carqaladaynin oo si kastoo loo sahli karo ama loo soo dhaweyn karo loo soo dhaweeyo cid kasta oo isku daydo waxaan aaminsanahay dad badan inay jiraan oo shakhsiyaad kooban dad badan yaan dhihin oo ka shaqeynayo fidno iyo fadqallado ay ku talagalayaan magaalada si inay ka dhicin aniga waxaan ogahay kacdoodka beledweyne gaar ahaan hogaamiyaha kacdoodkaasi jeneraal Xuud marar badan horena intaan ka warqabo ama aan wada hadalna ama uu sheegay publicly la wada ogyahay waxay ahayd inuu raalli ka yahay ogol yahay soo dhaweynaya doorashada marka golahan wasiiradu ma arrintaasay u socdaan mase wax kale maybe suu tafahum inuu jiro laakiin si kastaba ha noqotee waxaan jeclaan lahaa inaan dhaho kana codsado dadkaasi inay ka shaqeeyaan hadday noqon lahayd amni iyo hadday noqon lahayd in loo hoggaansado procedurkii lagu heshiiyey inay arrintaasi ka dhacdo waxaa meesha ka dhacay 25 kursi waa tirada ugu badan oo Hirshabeelle ma taqaan doorashada ka dhacayso masaalix fara badana ku jiro oo nooc kasta leh waxaan codsanayaa cid kasta oo arrintaasi wax ka qaban karta ama ku shaqo leh in maqlaysan aan ka codsanaya in laga shaqeeyo sidii ay u dhici lahayd doorashada si smoothly oo nabad ah ugu dhici lahayd hadda maxaa ogtahay oo aan la wadaagi kartaa oo dadaal ah oo socda oo magaalada beledweyne sida doorasho nabad ugu dhici lahayd ah ama dawladdii dhexe wadaa ama maamulka Hirshabeelle wadaan ama dhaqanka siyaasiyiintu ay wadaan maxaa socda aniga waxaan la socdaa dhaqanka iyo siyaasiyiintu inay iska warqabaan oo sidan hadda kula hadlayna ay heshiis ku wada yihiin iyo macal kacdoodkii dhalinyaradii iyo khaasatan maamulkan sare ee kacdoodka oo jeneraal Xuud hoggaaminaya kulli dadaalka la wada inuu ahaa aniga meesha igu wardambaysay oo shalgan igu wardambaysay jimcaha in dadaalka la wada uu yahay si smoothly ama si nabad ah oo aan mataqaana qashashaad iyo fowdo imina aanan lahayn inay ka dhacdo intaasaan ogaa waxa hadda soo kordhay nimanka maanta yimid ee golaha wasiirada ee tagay ma arrintan unbay xoojinayaan mase dib kale wadan aniga ilaa hadda dee waa arrin cusub wax wara kama aan helin marka mid aad ogeed adiga ee ah in doorasho nabad ah ay ka dhacdo beledweyne oo ay ku heshiiyeen jabhadan jeneraal Xuud uu hoggaaminayay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintu ma waxay ahayd inay maamulaan maamulka Hirshabeelle gaar ahaan madaxtooyadii ay maadaama ayadu ugu sarreysa ee maamusho misena dadku ayaga maamushaan ba ahayd heshiiska ama waxa la isku ogaa maxaa wey
وحال اسكو اذا وحاوة ان جنرال عليه ان الدورشاد سر رسمه وقد على مجالة البلدين بس مركة معنى هذا وحاوة الدورشاد وهد مجالة البلد وين النظام يحير اقونيعة لو امسا ما ينكره هد دي ساس لده معنى هذا وحاوة يلا مرة بالدورشاد ميه لين اوه ما ندعين وحا اجماع لقوها الاسكو افقسين وحي هذي دورشاد ان كد على مجالة البلد وين تاس مركة هذا وحا مركة امين سنة هنا يتعي الشيء كينو وياي نظام كي وحي لقوه الشيء الدولة لماذا لقوه ده الشيء دولة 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 كده عيسو مادة عيسو حل دبان فلان إن لقى صوت دون تمال دولة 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 مال كمي دعم البلد وين نظام لقى صوت دورته مد كلا نظام كلا لقى صوت دورته نظام كلا دي مثال يرد عن كده حكمي ده بقول يكون روح أرجعي هنا نقول عيسو يقاف كل شيء حلا هي جدة أما كوميشن رسك ما تقعنا الدورة شده كل وال يونيفورم وياه وطن كوردن بنسير وده دعي مرك تعرفنا ولا وضع أقولي مكان يمو جن واحد لبها كلام ثم أنا رجينا يعني وعلب كلا جري دونته ويا وقدم بين وجددا ويكوب حين حملة وزير هذا وحا إذا عدوا كل مية حكوا شيء نتهاي إن بري مجال بلد وين وكذا عدونا شركة قولها وزير هذا هير شبل وحاشر قدوم من دون ما دحين وكحجينك وهذا قسمة هي سود بجد magaalada wasiir kaliya tagen xubna baarlamaan ba tagay saraakiil ka socota madaxtooyada Hirshabeelle oo xamar iyo juhar ka baxay ba tagay waxana aad looga cabsii qabaa in magaalada biri fowdo ka dhacdo saameen ma ku yeelan kartaa ba is leedahay dadaalkii socday in baladweyna doorasho nabad ka dhacdaa haday fowdo ka dhacdo nacam saameen weyn bay ku yeelanaysa laakiin waxaan ku celinayaa waxa rajo fara badan ka qaba in aanay ka dhici doonin fowdo awalan horta niman kan aad ii sheegtay aniga xaaladooda ma ogi jadwalkooda iyo schedule-kooda iyo baritaan waxa ka hadlayaan maarimi doorashada maxay la hadda sideedaba cid kasto oo dalkaas tagto ama kama qanaama u socoto bari bari dib u socoto waxay ka hadlaysaa waa un doorasho doorashadan waa la isla ogol yahay marka wax kale inta oo kharij il mawduuc ama out of agenda bay ka hadlaan taas ayaga ka mas'uula waxaanse markasta dadka kula dardaarmaya oo general fuudi cid kasto kale inta aan ka codsana kula dardaarmaya بلد كاس فوضى إن أنا يكدرين عدة فوضى ده وضحدها يتهير شبابي بلا وزير هذا تعينا ولا راح هذلا يا منا سمينا يا فوضى بإذن الله الكريم حلمان هذا سؤال رع صنايع ضد بدنا وأنا من سنة إني قبان هير شبابي أفر صنع أي صور لما يستطيع مدحينه وحكها غف كسو كذا مجال هذا بلد وين أما ضد كهد جديدا لباتكم أي قبين مجال هذا جوهر شبابي هذا لباتكم أي قبين ولا لش غيني حدا محا علاس لو ساريا مدحوينها عصوب ايو هقانك مامول كهير شبيل موانو حق الله هين انه هقاميان فرصة لوسيو مادام هتكون جري دادك بلدو ان دادك عمانا يمتشيد محاات حال ارادين ويسين عشاك الان انه يحق الله هين انه هقاميان لكن هشيسا جري هشيسكي جري بعد مدعين لقرب مري لكن فكرة سبحان نقطة هذا الكاق وحا قدام بيه وحا ويو ما حل الرادين والرادين هاينا وانا الرادين ايا da general kelestirkiisana hadda waa ku yiri waxaan ku heshiinay arintan in la xaliyo dawladda si aan ka maqlahay kelintii uu duway heshiis uu dhacayaa laakiin waa time bay wax soo qaadatay dalkana waa daratay dalka dhanba gacanta ka dhex tagay muqdisho markii laba sano muddo kororsi mushkilad uu keenay madaxweynaha dalka asaga ayna ahayday inta badan mushkiladu waxa ka dambeeyay waxaan ilaahay ka rajaynayaa ama han noqoto next government iman doonto federalka han noqoto ama طور هنا قطع إنه هيشيس كده وانا لو قلنا حد جرى وارنس وقوم ما كان معي وانا دعيت هاي شيء إن شاء الله. أدي هذا يوم عصير هيك أسوح حليبان عبد الرزاق أحمد محمد جندي وكم يدحونا كله شعبك حالة مجال هذا بلد وينه وعاوة لجسوا ورينا يجوا كعسنانة وكرر شرح ابن وزيره وما مر كل شيء بلكتر سنة مجال هذا سجارة كنا قبل دونه شر وقدومين دونه مدحونا كحجان كهير شبه الآن كوسمها مدحونها مامور كاسي يوسف أحمد هاجر.